waxaan halkan ka sheegaynaa oon ka caddaynaynaa dhibaatooyinkii ka dhacay caasimadan inaan go'aansannay inaan soo afjarno oo dadka shacabka aan u turno oo aan ilaalinno. taas daraaddeed ayaan waxaan u samaynay tanaasul aan u samaynay aan u tanaasulnay shacabkeenna. markii aan aragnay in dhib badanu soo wajahan yahay oo wixii dhacay weliba ka sii badan, ayaa waxaan samaynay tanaasul aan u samaynay. marka bulshadeenna waa jecelnahay, waxaana wasoo shaqaynay xagga amniga, la dagaalanka argagixisada iyo dhan walbaba. haddana horena dowladda federaalka Soomaaliya amniga caasimadda waa ugu dhiibnay. haddeerna waxaan leenahay amnigii galmudug oo dhan dowladda federaalka Soomaaliya waxaa laga rabaa inay ilaalisaa, laga rabaa inay iyadu u samayso ciidankii galmudugaa, laga rabaa in la ilaaliyo ummadda shacabka, laga ilaaliyo argagixisadaa la rabaa. mas-uuliyaddaas waxaan rabnaa dowladdu mar labaad inay qaaddo ayaan rabnaa. waxa weeye ma rabna annaku in mar dambe wax dhiba iyo wax shidaah ay nagu soo gaaraan, yacnii mathalanba barbagaando iyo wax kaleeto. mas-uuliyaddaas dowladda ayaan ku ognahay, iyada ayaan u dhiibnay. ka bacdina waxa weeye iyada waxaa la rabaa inay sii habayso oo sii hagaajida iyada laga rabaa. waxa waaye tanaasulkaas waxaan u muujinay shacabkeenna sharafta leh, qiimaha badan leh, daraaddiis baan u samaynay oo aan u tanaasulnay oo aan ilaalinay oo wax dhiba aanaan la rabinin, wax maadaama dhib badan aan ka soo marnay. maadaama mas-uuliyiintii haddana ahlu sunna waljamaaca, mas-uuliyiintii galmudug, madaxi xukuumadda galmudug aan ahay, waxa weeye galmudug oo dhanna waxaan usoo jeedinayaa muwaafaqo iyo midnimo ayaan usoo jeedinayaa. runtii waxaa ka mid ah waxyaabaha aan haddeertan ku heshiinay mas-uul ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, jeneraal Mascuud, in uu mathalanba la wareego ciidankii halkan joogay inuu la wareego, ka bacdina mas-uuliyadda amniga dadka mas-uuliyiinta oo jooga mashaa'ikhda culimaauddiinka uu mas-uul ka yahay oo ilaalinahayo wixii ay u baahdaan oo mathalanba xagga ama amniga ha noqoto ama xagga mathalanba ha noqoto fulinta ay fulinahayaan wixii dadka u fuli jireeno wacyigelin ha noqoto iyo darsi akhrin iyo tawciye iyo wax walba, in ay arrinkaasi ay noqoto aysan u balaloobin. hadda kadib shabaab maadaama aada ay ula dagaalameen aysan u balaloobin wax dhiba, aysan u balaloobin. taasna asagaa damaanad qaaday, annakuna waxaan nidhi adigoo dowladdii wakiilka ah, haddaad damaanad qaaday waa ku kalsoonahay ayaan nidhi. wabillaahi towfiiq.